ilaa hadda horta dab casar sidii loo garto waan ka xumahay, laakiin dab casar inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo ilaa hadda maskaxdeeda wuu ka daadilayay. Shalay baa la xiday wixiga afkaaga hayso, meesha Somaliland baa layidhahdaa. Markaasu intuu life dadgeliya wuxuu leeyahay ha farmaajaa ku daawanaya, khayraa ku daawanaya, madaxtooyada Soomaaliya lagaa daawanaya, waa lagu daawanaya, ha Soomaaliya ha noolaato, daaro Ismaaciil guun waxaas. Meesha Somaliland baa layidhaha dab casar, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi maxay hatay dab casaroo meeshaad iska joog, ma karayo, ma laga yeliyo. Marka horta waa ku xumahay in wax la gaarsiiyo, laakiin dab casar lifekaas in lagu diliyo wallaahi oo billaahi oo talahayna waa nuga dab casar. Beri horaan sheegay dab casar haddii lifekaas sugay soo celina, haddii dab casar lifekaas wuxuu ka gaari waayo, hadduu hadda ka badbaadana dab casar life unbuu ku dhiman doonaa aakhirkiisa, waa loo sheegay. Anigu maanta ma joogno dab casar hadduu life ku dhiman waayo wallaahi oo billaahi oo talahay bay marashay maskaxda inuu caafimaad qabay in kale ilaa hadda garanayo. Somaliland madaxtooyadii baa lagaa daawaray.